مسؤوليته وسرس حسب قتل ضدل كعيا كل مية وهو جامن يا أحمد عبد الله قدوم يكون حجين كلا بعد حسب قتل مية أي كرمير بقشة كتجع قبيه ساك لقى بلا بقاد شذا كارك ديوان قلين تدورشين كسمالي لان مركي قدوم يكون حجين كلا بعد حسب قتل مية كرمير كيس صار لما يستي أي هو ورباهن توجور بحية شقذا كسعت قبها سو كرمير ككسوم راي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين een maanta waxaan filayaa sida la wada socotaan ba waa diwaan gelintii fariin isku mid aanu direyna anagoo isku duuban saddexdii xisbiba waa aragtaan iyo xukuumadiiba waxaanu ku wada soconaa iyo shacabka reer Soomaaliland saddexdii gobol ay ka soo qabsantay doorashadu saddexda gobolba waa soo wada maray diwaan gelintana waxa weeyaan diwaan gelintii aynu qaadanaynay sidoo qofku u codayn lahaa inuu kaarkiisa isdiiwaan geliyo si uu kaar uu ku codeeyo oo ku qaato waanu ka simanahay waanu gacmahan isku haysanaa idinka gobol ahaan gobolka Togdheer waxaan filayaa in hore diiwaan gelintii waa la wada galay qaran kaarka qaadanay way jireen intii qaan gaadhay iyo intii beriga hore aan qaadanunba maanta la leeyahay kaarka qaata oo isdiiwaan geliya insha allah waxaan rajaynayaa sidii gobolada hore ay noogu soo dhamaatay in gobolada gobolkan Togdheerna ay isu diiwaan gelin doonaan firfircoonidiinnii haddaa reer Burcad tihiin la soo noqda gacmaha isqabsada dadka in xadka ka tallaabay sidii loo soo guri lahaa kuwa magaalada degan iyo degmooyinka degmooyin kale oo la socda baa jira oo sool iyo sanaaga kuwaana waanu soo mari doonaa haddii ilaahay yidhaahdo farrintaanu dirayna waxa weeyaan maanta in diiwaangelinta si qiimo leh looga qayb qaato intaasaan kusoo gabagabaynaya wasalaamu calaykum cabdiqani baafa telefishinka star magaalada Burco.